هنوغو يدي نافو وحلان هاي او دقارة وحاي كو قرانت هاي الباب كان لاب كان وكويا لا حرونتا تلمامي دالات دا اوي بيرا اي كولي دا هاي مقالة دا قروي لاب كان وحاهير قليسي هاي ادى UNDP وحاسيدو كالي تاغيريسا هاي ادى UNFPA waxaa loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah sida Ibraahin oo hadda wax ku qoranaya inay wax ku qortaan wax ku akhristaan sidoo kale ay ku isticmaalaan waxyaabaha la xidhiidha tiknoolajiyada sida internetka isla markaana ay wax ka bartaan waxaan la hadli doonaa maamulka Weibir iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba oo iyana la hadlo xaruntan waxa la yiraahdaa Tilmaam Innovation Hub ee waa xarun ay maalgeliso hay'adda UNFPA ee maamusho ee YPA waxa weeyaan umbrella لمن وضم بدن كريسان دين باي بيا سوماليا بنا نحن حرمتا نجعان تنكو هنا يحرمك كل أو كم إذا بوساسا بوها الله يدحر أي كم يجيهن حرمتا وحرمتا وين أي باي بيا جعان تكو هيسا الله قط على جل دنيرة دنيك فايدستان يظلوا أي جي برنامج هذا لحريرة دل أبو تين تدل نيرة ده هذا نقول له هاين literacy numeracy يا digital skills كن لقديس أم soft skills كواحد لدرجة لقديس ما أنت بحنا نشوفنا إن عنده فرنا digital skill and digital lab oo la xiriira dadka baahiyaha gaarka qaba waan ku soo kordhinay horan aan loo lahayn jirin Soomaaliya dhana uu yahay markii ugu horeysay ee wax digital lab ah oo la xiriira dadka baahiyaha gaarka qaba in loo fuliyo ee si gaar ah digital lab kan maanta la soo kordhiyo oo la dhaafuray waxyaabaha uu qabanay waxa weeyaan inuu xaqabtiro baahiyaha dadka ee muxuu ahaan lahaa disabled people ka dhiraado ama dadka baahiyaha gaarka qaba oo inta badan aysan bulshadeenu aysan u arkin inay ka mid yihiin oo laakiin accessibility aysan u lahayn haday noqoto dhinaca digitalka oo aan hore aysan u haysanin wax barasho la xiriirsan dhinaca computerka iyo muxuu ahaan lahaa software-ada la xiriira xaruntan hadda la soo kordhiyay waxay xoog saareysaa software-s loogu talagalay dadkaas inuu ka saacido barashada computerka iyo digitalka maanta loo guuriyo adduunka caalamka uu guuriyo ama technology-ga loo guuriyo inay siiso haday noqon lahayn qoraalka haday noqon lahayn wax akhriska haday noqon lahayn computer muxuu ahaan lahaa IT-ga inay bartaan way ku baran karaan accessibility-goodana uu leeyahay waxana loogu talagalay software-kii muxuu ahaan lahaa adduunka digitalka uu isticmaali jiray loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba aad iyo aad baan u dhowahay Weibir shaqaalaheeda iyo xaruntan iyo UNDP oo hirgelisay barnaamijkan in dadka naafada ay ka faa'iideystaan maaragtay internet-kii iyo accessibility-gii inay ka u yeeshaan barnaamijkan dadku ay meeshaan u imanayaan inay ku isticmaalaan internet-kii computer-kii barashadii computer-ka iyo accessibility mataqaanaa internet-kii waxay ku baranayaan aad iyo aad waxay noogu tahay faa'iido weyn waayo dee hore looma hirgelin halkan oo kaleeto butuna lagama hirgelin dhiirigelin bay u tahay dadka baahiyaha gaarka ah cidi ka faa'iideysanaysa annaguna waxaan kula talinaynaa inay ururada iyo dhalinyaradu ay ka faa'iideystaan oo yimaadaan marka waa arrin bilow ah aad iyo aad runtii maanta waxaan kasoo qayb galnay daahfurka laabkan oo muhiimad gaar ah u leh dadka baahiyaha gaarka ah khaasatan dadka aragala muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah in markay u baahdaan ay iman karaan wax ku akhrisan karaan wax ku diyaarsan karaan wax ka baran karaan waa lab uu ku dhamaa oo ku idil yahay qalabka loogu talagalay inay isticmaalaan oo dadka baahiyaha aragga leh oo ay isticmaalaan bareelkii iyo qalabkii lagu daabici lahaa iyo qalabkii yacni isagoo waliba casri ah marka waxaan dhihi karaa waxay qayb ka tahay dabcan hadda adduunka tiknoolajiyad buu gaaray wax badanna waxaa la isku dayaa hadda in la fududeeyo marka qofkii u baahan inuu waxbarashadiisii dibadda oo kaleeto si online uga barto qofkii u baahan inuu waxyaalaha xogihiisa markaas uu u baahan yahay inuu akhriso inuu bareel ahaan u beddesho inuu halkan iman karo dabeedna uu xogtaas oo bareel uu halka kala tagi karo ku akhrisan karo si digital ahaanana uu wax uga baran karo marka UNDP oo barnaamijkan suurtagelisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa si gaaruna annaga muhiimad noogu leeyahay waayo waxaan nahay dadkii baahida la noolaa oo arrintaas ay sida gaarka u taabanaysay sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dhammaan ama rajaynaynaa dhammaan bahda kale oo hay-adaha iyo haddii dowladihiinba inay ka qayb qaataan si la mid ah barnaamijyada noocan oo kale ta inay barnaamijyada noocan sii tayeeyaan oo ay sii horumariyaan